way muuqday waaba muuqdeenba meel kastay joogeen taagnaayeen loo mahadcelinayo. Waxaa runtii sharaf weyn ah oo aan la celin karin, yacni shay aan la inkiri karin ah, in magaca la sameeyey boqolkiiba inta badan ay lahaayeen dadkii guryahooda la deganaa ee ka baxay 20 casho. Mahad celin weyn bay leeyihiin dadkaasina, runtii nafurnimay sameeyeen, naftoodiiba ayay yacni u hureen in dadkii martida hal siifo. Waxaa runtii aan la ilaawi karin ciidamada qaybahooda kala duwan, maamulkii degmada, maamulada maaragtay, maamulka baarlamaanka, golihii fulinta, madaxweynaha oo asagu sabab u ahaa shirkan inuu halkan usoo weeciyo, oo kalsooni lagu qabo dowlad goboleedyada walaalaheena ee 4 ah ee kale, kalsooni ay asaga ku qabaan shaqooyinkii la qabtayn ee galmudugna isoo jiidatay awgiis la isugu soo aaminay meeshan, isagana runtii waa mahadsan yahay. Waxaa runtii mahad leh madaxweynayaashaas isku soo aaminay iyo madaxdii qaranka oo ayaguna aqbalay aan isla weyneyn, aan dhihin shir kale aan isugu imaano, markii baaqa loo jeediyey ayaguna soo ajiibay ee halkan yimid ee aan sida wanaagsan u soo dhaweyna, ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Waa iska mahadcelin, khudbad kale ma jirto, annagoo dhan baa mahadsan. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado shirku fari kama qodna, qaybtiisii ugu muhiimsanaydna way dhimantaa sida lagu ballamay 15 Agoost. Waxba naga xigaan 17 maalmood oo shaqada aan ku jirnay, 17 maalmood oo kale naga xigta. Hadda waxaan ka kororsannay markii experience iyo khibrad maana lahayn, laakiin hadda waxaan yeelanay waaya aragnimo. Daldaloolada yaryaraa oo jiray, wixii naga dhimanaa kulligood, hadda waxaan u malaynayaa inay guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo gudyadii qabanqaabada inay u diiwaan gashan yihiin meelihii daldaloolada ahaa, oo hadda aan raadinayn guri hebel ha la waco. Gurihii waa la yaqaanaa, weli waa codsanaynaa gurihiina sidooda sii hadlan. Waana aad loogu soo laaban maalmahan, cafash tiro badan inaan la keenin oo sidii xoogaa iska sii firaaqo ahaadaan, waa ka codsanaynaa ciidamadu inaysan relaxi daalkii tirada badnaa ee hayay, inaysan iska kala seexan, oo shaqadii haddii dhacdo yar ay ka dhacdo maalmaha soo socda. Meeshaan taliyaashiina way joogaane, runtii waxay yeelanaysaa inaan la isku soo aaminin oo la yiraahdo meeshii xoogaa sidii hore aan ku ogeyn maahane, balaayo kala timid. Marka in heegankii aan laga bixin iyadana waa rajaynaynaa. Waxaan rabnaa guud ahaan inaan isku diyaarino in Soomaaliya dhacdo weyn 2 sano ku dhowaad madaxaan isku imaanba halkan isugu timid, haddana ayagoo iswaafaqsan meeshaan ka baxay 2 jeer ayaa la isku waafaqay. Marka 3aadna waxaan rajaynaynaa in guul tii ka ballaaran oo Soomaaliya waxay tabayso dhan ay ku dhex jiraan iyo xaaladii marxaladda lagu jiro daawadeedii la helo, ayaan rajaynaynaa inay noqoto shirka soo socota. Marka guddoomiyaha iyo tiimamkii waxaan aaminsan waxaan